جيركو دنيت شرائي ده سيدا وده جيركا وقوقوتين حرونتا كوميشا كدوروشوين كوكولي يهي مقالة ده هرقيسا قندي ده آنشاحا ايه هير قراني كوميشا كدوروشوين كا واحي ورس حافظات كسو سارين هردان كالولان كسياسة ده ايه حسبيا ده كولمية ايه وداني كل حمرا يا قوال كتوقدر كواسوي كتل مامين اني اتشبيين حيرك آنشاحا دوروشا ده وهرو وده سحيح دهن كوميشا كدوروشوين كي اسحاب تا سياسة ده دالكو يغونا فريمك لدوانو دري دومياشا حسبيا دا كلمية يا وداني هلكن وحا ما انت تاغن قدقة انشاحة ايلا لانت هبسي مصعود كار قيبين تا اولو يقانو مونيتاري بور افك انجريسي دا قدقة نوحي توصل شاقيسا كوميشن كقرن كدولشوين كا iyagoo u xilsaaran inay ilaaliyaan habsami u socodka kaar qaybinta iyo sida ugu wanaagsan ay u soconayso sida ku cad maaragtay habdhaqanka xeerka habdhaqanka xisbiyada ee kaar qaybinta ee xisbiyada komishanka doorashooyinku kala saxiixdeen bishii April 2017 iyagoo ogsoon in heerka habdhaqanku ka reebaya xisbiyada inay sameeyaan olole ka hor waqtiga doorashada ee sharcigu jideeyay iyo inay adeegsadaan hadallo xanaf ah oo u leh bulshada ama kala kaxaynaya bulshada kadib markay arkeen qodobada xeerka habdhaqanka muddada kaar qaybinta gaar ahaan qodobka toddobaad farqadiisa 13-aad 14-aad iyo 15-aad kadib markii ay darseen ficilada labada xisbi ay ka wadaan gobolka Togdheer iyo deegaamadiisa kadib markii ay heleen darseen cabashada xisbiga u cid ee sumadeedu tahay u cid 2017 ee maalinta soo baxdayna ahayd bisha sagaalkeeda 2017 guddigu waxa ay darseen arrimahaasoo dhan waxa iyagoo kana baaraan deegaan waxa ay farayaan xisbiyada siyaasadda ee kulmiya wadani inay joojiyaan ololaha sharciga baalmarsan ay ka wadaan gobolka Togdheer iyo deegaamadiisa isla markaana ku ekaadaan xaydaabka sharcigu ogol yahay iyaga oo tallaabo adag laga qaadi doono haddii ay u hoggaansami waayaan si waafaqsan xeerka anshaxa ay xisbiyada iyo komishanku wada saxiixdeen sanadkan bishii April 2017-ka intaas waxaa ku dhan war saxaafadeedka ay soo diyaariyeen guddiga anshaxa hore waxaa uga hadlay golaha komishanka ayaa ka hadlay guddiga komishanka doorashooyinka ayaa arrimahan ka hadlay iyo siday doorashooyinka loo qabanayo ka walaxa weeyaan guddiyada ama guddoomiyaasha xisbiyada waxaan u soo jeedin doonaa waa ragga runtii ku tartamaya wadanka inay madax ka noqdaan gaar ahaan markaa waxa weeyaan labada xisbi ee markaa kulmiye iyo muxuu ahaa ee wadani waxaan jecelahay markaa waxa weeyaan inay aad u ilaaliyaan markaa waxa weeyaan wixii ay kula heshiiyeen guddiga doorashada qaranka komishanka si aan mujtamacu markaa waxa weeyaan khalkhal u gelin taasina runtii aad iyo aad bay runtii markaan uga rajaynaynaa inay markaa waxa weeyaan ilaaliyaan wixii ay heshiiska ku galeen ay saxeexeen mujtamacana runtii markaa waxa weeyaan moraalka ay u dhisaan taana runtii intaasaan kaga bixi doonaa waxa aan runtii ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala in ilaahay markaa inoo barakeeyo waddankeenna doorasho fiican iyo kaalqaasho fiicanna ay noo dhacdo haddana cidda ay braskani uu qabanayo ee aanu la hadlaynaa marka horeba waa labada xisbi waxaa laga yeelayana komishankaan u gudbinaynaa anagu marka horeba waxaanu ahay reporter u report gareeya komishanka wixii ay arkeen ee facaayil leh annagoo si factiga oo evidence ah waxa weeyaan dee u samaynayna ayaan ugu gudbinaynaa komishanka wixiina wax iska cad weeyaan labada xisbi ay galeen tallaabadani ay qaadeen ama go-aankani war saxaafadeedka ayay soo saareen guddida anshaxa ee komishanka doorashooyinka somalilan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli xisbiga mucaaradka ee ucid uu dhowaanun u gudbiyey dacwad ku aadan xeerkaasi ay sheegeen inay jebiyeen xisbiyada kulmiya iyo wadani waa idruus cabdilaahi ismaaciil beershiya telefishanka caalamiga ee somali cable magaalada hargeysa